ويسي دماتكي سواء انت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما سنتين maalinka process ka aan bilownay maanta waxa laga joogaa 1 year and half sanadii barba laga joogaa inaan soo dhaweeyo agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta oo saan idin sheegay horay uu soo ahaa madaxweyne ku-xigeen la soo noqday galmudug laba jeerna u tartamay xilal kalena Soomaaliya ka soo qabtay agaasime maadaama ciwaankan uu yahay mashaariicda aan kaga hadlayno nasiib wanaagna aad tahay agaasimihii guud ee wasaaradda batroolka saaka war ka soo baxay wasaaradda waxa ay ku sheegtay wasaaradda batroolku in ceelka holhol oo ah ceel oo ka mid ah ceelasha ugu shidaalka badan bariga Soomaaliya uu noqon doono ceelka labaad laga qodi doono shidaalka isla markaana uu noqon doono ceelka urad laba ama ceelka koobaad oo bariga laga qodi doono sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in qadaraaskaas oo dalka qadar u qaatay marka bal maadaama agaasimiin tahay soo dhaweey maxaa idinka qorshaysan ka wasaarad ahaan shidaalka holhol sidoo kale waxaan ognahay ceelkan holhol in boqolkiiba boqol uu dhameystiran yahay oo hore loo sahamiyay tijaabo loogu sameeyay kaliya ay u dhiman tahay in la soo dhuro dawladda federaalkuna si guud dhinaca badda ayay aadayo hadda iyo kow in la sahamiyo oo la dhameystiro marka qorshe nooc ayaa ku kala doorateen ama aad ku kala hormariseen badda iyo bariga maxaase guud ahaan macdanta iyo batroolka waqooyi bari idinka qorshaysan bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilah magacayga insha allah waxaa la dhahaa maxamed xaashi sidaa sheegtayba maaragtay waxaan ahay agaasimaha guud ee batroolka horena waxaan soo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii oo galmudug runtii waxaan halkan ka salaamaa wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dhammaan wasiirada maamulka waqooyi bari iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo adiga wariyaha iyo dhammaan saxaafadda nala joogtay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha wiilal iyo gabdho halkan joogo dhan oo dhalinyarada ah runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa madashaan inaan kasoo qaybgalo magaaladaana ay imaado waxaan rabaa laba waxyaabood inaan isku darsado oo maaragtay aan si fiican uga hadlo midda koowaad oo su-aasha ay weydiisay ah iyo waxaan rabaa wax yaroo khibradeyda ah oo barnaamijkan ku saabsan iyo galmudugna inaan ku darsan rabaa haddii ilaahay rahay marka sidaa la socota horta wasaaradda batroolka iyo macdanta waxay dowladda Soomaaliya mas-uul uga tahay soo saaridda kheyraadka dalka Soomaaliya qaybtiisa batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya oo hadda jirto waxay ku guuleysatay oo libin ka gaartay ilaahay inagu mahadiyay in dhammaan shuruucda iyo xeerarka batroolka Soomaaliya ay dhammaystirto 95% waxa u dhimanna ay yihiin wax yar waxaa jiro markii heshiiska la gelayo shidaalka sidiisaba waxaa lagu galaa contract la yiraahdo production sharing agreement oo u dhaxeeya kambaniga shidaalka qodaya ama qaadanaya blocka marka meesha ka jiro iyo wasaaradda batroolka oo matalaysa dowladda Soomaaliya marka saa la socoto marar badan la sheegay wasaaraddu waxay gashay dhowr iyo toban block oo kala duwan ay heshiis ku gashay nasiib wanaag blocka ugu horeeyay oo qoditaan laga bilaabo wuxuu noqday blogga 143 oo maaragtay ku yaala deep waterka badweynta Hindiya oo maaragtay ceelka Curad oo maaragtay hadda ka qodaysa dowladda Turkiga shirkadda TPO oo heshiiska la gashay dowladda Soomaaliyeed saawgeed blocks waxaa jiro dhulka offshore-ka ku yaalo oo dowladda Soomaaliya ee heshiis kula gashay kambaniyo kala duwan sida ka hadda sheegtay oo kale oo maaragtay Nugaali faali maaragtay besinka kamida oo block kamida ceelasha blockada Nugaal faali ku yaalo ay maaragtay heshiis kula gashay company kale oo dad Soomaaliya inta badan ay leeyihiin laakiin niman qadariyaan markii hore ku jireen haddana ay wali ku jiraan marka ceelkaas waxa qorshaha uu yahay
saa la socoto markii oo contractiga la qaato ama heshiiska la galo kambaniga heshiiska gala wuxuu keenaa waxa la yidhaha work programkaas markuu keeno waxay tahay inuu sameeyo waxa la yidhaha 3D oo markaa uu ku sameeyo ceelka baaritaankiisa kadibna maaragtay qoditaanka uu ku bilaabo kadibna maaragtay muxuu ahaa halkaas markii discovery la gaaro ka bacdi oo shidaal soo saaro saa la socoto shirkado hore oo Conoco shirkada la yiraahdo ayaa ceelashan Nugaal Valley hore uga sameysay baaritaan ayadoo maaragtay heshay ka heshay shidaal markii hadda daatada laga hayo cadeynayso inuu meesha shidaal ku jiro aad iyo aad u badan laakiin si wanaag ayadoo aan ku guuleysan wali in shidaal soo saarto ayaa dalka uu galay dagaaladii sokeeye iyo dhibka dhacay سأود مركز كمبني اللي كوزارة عام ونوسو كتبين دونا ووك بروجرام كبلا صوص إن شاء الله مركز نوسو كتبين كتبينه بلا بدونا شغله مركز واحد ووقت له إن شاء الله رجينا إنه إني شغلين كبلا ده مدة كلا ده أوجد مركز وزارة ده معدنته iyo maaragtay petrolka oo ku yaalo gobolada Sanaagiiso wax badan oo qorshaysan sharci macdanta hadeer waa la dhameystiray wuxuu yaalaa aqalka sare waxaan rajeynaynaa markii hadda baarlamaanka dib loo furo in la ansixin doono markii la ansixiyo kadib madaxweynaha saxiixo in aan dhaqan gelin ka dhigi doono hadda maanta waxaan booqanay wasaaradda petrolka oo waqooyi bari waxaan u sharaxnay dhammaan waxyaabaha aan ka caawin karno sida capacity building-ka iyo maaragtay heerarka iyo shuruucda oo dhan waxaa jiro saa la socota macdamiisi badan oo ka socdo maaragtay milixo iyo gobolka Sanaag ereediisa oo daab u badan macdanihiisaas inta badan sharci darro ku socda hadeer waxaan nooga qorshaysan mar walba hadda ayaan dhawid baaritaan laga sameeyay oo dad aan wada shaqeynay oo ajnabi ay ka sameeyaan ilaa 37 kambani oo ka shaqeeya meeshaas ilaa 4 waxaan ka badnayn ayaa maaragtay shati ama sharci inta kale oo sharci darro ay ku shaqeynayaan mid kale dadku waxay ku shaqeynayaan qalab meel kuriya oo maaragtay aad iyo aad ugu ah nolosha dadka qatar mid kale gudadka ku dumaayo marka dhammaan marka hadda sharcigan maalinta la ansixiyo waxaan ka wada shaqeyn doonaa annaga iyo wasaaradda petrolka iyo waqooyi bari sidii aan u sharciyeyn lahayn howlahaas oo dhan oo shaqo uga qaban lahayn inta kadib runtii la socoto markii oo ibn aadanka la uumayo wuxuu soo maraa marxalado badan oo kala duwan marxaladaas waxaa ka mid ah cunug inuu urkois ilaahay ku beero 120 beri markuu jiro kabacdi uu dhasho kabacdi oo maaragtay fariiso gurguurto socdo waxaas oo marxaas oo binaadamka maraan marka waqooyi bari aniga si fiican isku naqaana maaragtay 2010kii SSC markii la dhisay lagu dhisay magaalada Nairobi waxa la toosiyay oo madaxweynaha ka ahaa anigana markaas maamul aan ku dhisay aniga teamkayga meesha la yiraahdo Nairobi oo maaragtay muxuu ahaa aan madaxweyne ka noqday la yiraahdo Somali Central State meeshaas askara soo bilownay kadib markii dambe odayaasha ay qaatuma sameeyeen madaxweyne Ali Gacal 3 sano waxaan deganeen madaxweyne Ali Khaliif Allah u naxariisto 3 sano waxaan isla deganeen hotel oo xamar ku yaalo asagana markaas madaxweynaha isii qaatuma aniga Central State aan madaxweyne ka ahay kadib waxaa dhacday in aniga la doortay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug markii la doortay aniga madaxweynihii markaas Cabdikariim Xuseen Guuleed waxaan fursad siinay madaxweyne Ali Khaliif inuu Galmudug ku casuuno على مسار كأني وكسر قيب قرأ أسيء مدحوين حاسس شيء غلط كاس مارتي سفيان وكوشة كيستين تأكد وها قل مركب معمول ولا سيدي سبب إنه معمول كا وفرصة أخرى غالية عم مشروع عم واحد هذا هو أو أدي هذا مركب دتك أو رئيس مارتي وغوي بري وحال ربع وها كوب قاعدين هيا أتكيس أنت أساسا سعودين والوقت يعود من مشاريع ده وباهيين إني هلا عم دولة فدرال كهلا ووقت دير أولي من أنا عرفت ليه هذا لو عاجل ضد بدن أو ما عرفت ده هاي مشروع أنا لقيتي يوحيا ولا مده تاس مركز رنت هذا واحد هاي إن أو حبك يجري أنا قل مذوق وحنا ستيشن تشالنج مركز لوليس تشالنج كوا دلوها على الشباب أو دي أقرأنا سنسيدوها challenge kale maamulkeena marka wuxuu xuduud lahaa Puntland anaga Puntland challenge anaga dhixay challenge kale anaga gelinka shanaad oo marka Cabdiile madaxweyne ka ahaa challenge anaga dhixay Sunna wal Jamaa anaga challenge anaga dhixay qabiilada oo dadka hubeysan oo xoolaha iyo abaarta iyo colaadaba abaarta iyo roobka dhub yahay challenge ka dhixay
so marka intaas challenge ka dhaxay cashuur in la qaado waa adkeyd in wax walba la sameeyo waa adkeyd gaalada markaan u tagno oo ma jirin budget support ma jirin oo dawladda bixis ma jirin markii loo tago international community ama wax la weydiisana waxay nagu xujin jireen caasimadda ma joogtaan waxay nagu qaadatay 3 sano 4 sano in mashruuc ka bilowdo galmudug muddo ku dhow 2 sano bar markaan joognaa mashruuc ugu horreeyay loo soo daayay markii hore 1 sano markaan joognay ayaa waxaan LOA la seexanay UNDP da oo lacag 600 kun kaliya kaasa mar walba aan kordhinay 2 sano laakiin 2 sano ka bacdi aan mashruuc noo bilowday haddaas waxay keentay mashaariicda galmudug oo hadda markii dhuusam reeb la tagay oo madaxweyne qorqor yimid in lagu guuleystay inay soo fasaxmaan cashuurtii la mideeyo cashuur lama qaadi jirin duruufo jira ogeyd soo marka dadka hadda maanta mar aan dad maaragtay muxuu ahaa san ku horeyno cashuurta waa la qaadaa meeshaan diaspora xooggan waxaa jirto dhaqaale bixiso isku tashi badan jiro oo dadka ah oo runtii waxa aad ugu farxa ah waxaan ku guubaabinaa insha Allah taasi wada waxa idinka xiran international community-ga iyo dawladaha caalamka beesha caalamkana waa helaysan insha Allah